qada baxaya degmada Armay ee gobolka Bari oo ay ku nool yihiin qoysaska soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo deganaansho iyo nolol ka helay Puntland ayaa gudiga doorashooyinka TIB ka bilaabeen diiwaangelinta golayaasha deegaanka Puntland. Qaar ka mid ah muwaadiniinta maanta iska diiwaangeliyay kaamka baxaya ayaa tilmaamay inay heleen xuquuq dastuuri ah ayna codkooda ku soo saari doonaan mas'uuliyiinta oo adeegi doonta. Waan ku faraxsanahay aniga oo ku nool magaalada Armo waan ku faraxsanahay inaan codeeyo oo macnaha kaarkayga raqaato. Waxaan saakan soo baxay ina macnaha kaar qaato saaka alseen guriga ka soo baxay waana ku faraxsanahay inaan kaamkayga baxay waxa ugu soo baxay inaan ka codeeyo kaamka aan qaato maxaa hayd kaarkayga waa faraxsanahay maanta kaankayga maanta lagu yimid ee diiwaangelinta waxaan ka codeynayaa xaafada ee baxay saaki baan ku soo kalahay xilligan baan maqaatay ee dawladdu dhan ilaa iyo shicibka Puntland oo dhan waa u mahadcelinaynaa anagoo ah shicibkii Soomaaliyeed oo ka soo jeedo konfer oo ku nool degmada Armo oo maanta nool siiyo codkayna wadani inaan nahay cod baad leedina lana codkiina sidaa rabtan u baxsada waa mahadsantiin Puntland intii ku nool oo dhan codku waa na soo gaari diiwaangelintu waan ka qayb galnay waan qaadanay ilaa hadda way noo socotaa waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha wasiirada ana diiwaangelintu way ka qayb galeen way qaateen diiwaangelinta haddeer waxaan sugeynaa kaarshii cod bixinta inaan sii helno oo qaadano codkii marka yacni hadba qofkii markaas oo noo soo baxo codkayna inaan siino oo dawladdeenu hoggaami kara anaga waxaan aad u rabnaa dawlad oo daacad oo nadiif ah waxa ay shacab ku nool degmada Carmo gaar ahaan buurta baxayo waxaan isdiiwaangelinta waa ku faraxsanahay jir halkaan ku dhashay maantana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan meesha ku codeeyo muwaadinimadeeda banaanka u soo saaro dadid waa 18 jir waxa ku dhashay Puntland baa ku barbaaray waxa ku soo bartay haddana meesha ayaa ku codeeyay inaa codeeyay aan wax doorto farxad bay tahay waayo waa markii ugu horeysay aan codeynaayo qaamka baxay baan degannahay alxamdulillaah waa isdiiwaangelinay haddana waa ku faraxsanahay waa isdiiwaangelinay qaamka baxay anigu la dawladdayna waa ku faraxsanahay magacaygu waa Nasro Maxamed waxaan ka codeynayaa qaamka baxay gaar ahaan Carmo waxaan qaadanayaa kaarkayga codeynta waxaan leeyahay dadka inay soo baxdaan oo isqortaan oo codaysaan oo ah Hawa Cali Aadan degmada Carmo aan ku sugnahay 35 sano aan joogaa kaan baxyaana hadda aan ku suganahay waxaan rabnaa anaga naftayna in nala doorto oo maanta wax dooranay gudiga doorashooyinka Puntland ee TIB ayaa diiwaangelinta codbixiyeyaasha golayaasha deegaanka ka bilaabay degmooyinka gobolada Bari, Karkar iyo Gardafu Abdirashid Bashir MMTV Grow shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 14 kun oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab